fadlallaahi mutqaana cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen isaga mutqaana koonfur galbeed south west asaa ka ahaa ama koonfur galbeed isagaa ka ahaa madaxweyne marka xaq wuxuu u leeyahay inuu mutqaana ishe horta anaga odayaasheena ayaana soo dalbaday cabdicasiis toos qof uu qasbay ama oday la dilay ama mutqaana beel kursi intii laga soo qaaday beelkan la siiyey ma jirin laakiin wadatashi waa jiray dabcan mutqaana sistemka xaq wuxuu u leeyahay qofku isleeylaha mataqaana qofka uu kula shaqeyn karaa inuu ninka obeysha oo madaxda ka ah inuu qofkaas uu dhaha mataqaana odayaasha uuliba uu ka baryo isa qasab ahayn taas waa iska wax cadaan a waa adi ma ii sheegi kartaa adiga i wareysanaya ma ii sheegi kartaa kursi uu qof kale oo qabiil kale uu leeyahay qabiil kale lasoo siiy ma ii sheegi kartaa oo koonfur galbeed ka dhacay laakiin shakhsiyaad mug ku leh siyaasadda koonfur galbeed oo loo diiday inay tartanka galaan ayaa jiray oo kamid yahay jawaariya kamida muudiya kamida oo isagana bara u socday marka taasoo lama oran karo cadaalad darada qayb ka tahay taas waxaa la weydiinaya odayaashooda ayaa la weydiinayaa odayaasha u diideen odayaasha u diiday madaxweynaha wuxuu u diiday ma lahan aniga hadduusan odayaasha ee reerkay aysan aniga rabin may maqlaysaa looma eedan kara mutqaana sistemka meesha uu joogay taas odayaashaa laga wareysan karaa inay raalli ka ahaayeen walow odayaasha aan dhaqanka mutqaana wax uu ka bedel yahay qol walbaba mutqaanaa xoogaa yar intii loo soo dhiibaa leeya mutqaanaa hadaloo waana la boobay dheh marka ilaahay unbaa wax la deeqsiin karo ibnaadda waxba lama deeqsiin karo laakiin su-aashaas waxay ku ficlaan lahayd odayaasha oo labada gees ka kala socday may maqlay sida jawaari oo kale runtii waxaan qabaa oo haddana aan qabaa aniga inuu siyaasad raadiy waqtigan maba ahanba jawaari oo aabbaheenhadduu shaqayn karo maxaa odageena waxaan mar jecel inuu noo noqdo uu lamid ahaa mutqaana sida odayaasha hawiye oo kale ismada oo kale inuu noo noqdo mar jecel inuu noo noqdo laakin haddaanana gudigeena baarlamaana wadagelin ayaana kala qabanaya jawaari waxaan u baahnay anaga kulley waa fikirkii labada jeer jawaariyaa soo doortay dadkii soo dhisaa ka mid ahay jawaari saacaddan waxaa loogu fadhiyaa inuu mataqaanaa siyaasiinta inuu faraha kala baxo waayo waxaa la rabaa jawaari inaan gurigiisa ugu tagno oo naan aabba maxaa samaynaa xaggee aadnaa tal inaan weydino laakiin hadda inuu baarlamaan soo dhex fadhiisto mataqaanaa ii sheegay waxyaabaha qaarkood uu dhegaysta maba ah ma jawaari siyaasadda waxaa fiican hadda inuu ka fadhiisto jawaari wuxuu ku jiraa saacaddii tusbaxa u dhahay isaga ma dhihin isaga wuxuu taagan yahay weli siyaasaddii aan ku jiraa fikirkeyga ani maya ani isatuu dhahay weydin saciid ani waxaa fikirkeyga ka hadla ani anii jawaari dadkii soo dhisaa ahay wuu ku habboonaa waqtigeeda waa soo qaatay ilaa i dowladda maxamed siyaadul uu soo shaqaynaya haddeer nin oday waaye eja iska imaanaya ma maqlaysaa haddeer jawaari dantiisa waxay ku jirtaa jawaari in adeerkee waa aniga waana soo doortay waana jecle waa brofesorkeena wa waa siyaasigeena waa anaga jawaari waxaan ka rabnaa inaan mardho caana aan ku shubno kuna odayaatay meel loo fariisa adi siyaasi in laga wareysto waaba xaaraam ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed